السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كانوا حكوا برنينا coronary arteries and sinuses أو أه حددوا وين وضناها ديجا جيا إيو فينس كأو ديجا أو دي أكسجينيتد كأه كسو قاعدة مرقيضة أما مايوسايتسك. So مركا عشر كانوا حكوا جيرو life of human specimen أه قف كأن روين بليس يوسن داون سابتو أه قف بن آدم وتنيس أيا كجيرو قف داير أما قف كأن روين مركا دا أسي قدبنو coronary arteries ka waxa dadu aad muhiim u ah waxyaalahaas oo keena waxa loo yaqaan haday xirmaan heart attack oo dadka oo caadi ku yaqaanaan oo non medical ka ah dadka medical kan ay u yaqaanaan acute coronary syndrome oo isku jira unstable angina ST segment elevated myocardial infection am a non ST segment elevation myocardial infarction. So marka waxa keena waxay tahay in ay xirmaan xididada coronary arteries ka taasoo keenta in uu xirmo muruqii ama tishuga qaybtii oo xididkaas uu geynayay oxygenta iyo nutrientska oo loogu talagalay uuna kasoo qaadi jiray wixii carbon dioxide iyo wasakhdii uu soo saaray. Soo marka saan arkayna waxyaalaha badanaa keena waxay tahay cholesterol ama muxuu ahaa fat oo aan dhehe clot kasoo baxday meel kale oo jirka ah ama muxuu ahaa dhaawac soo gaaray xididka ayaa waxay keentaa in oo meesha uu ku dhasho wax loo yaqaano atherosclerotic plaque. Atherosclerotic plaquekaas oo iskugu jira wax oo fat ah immune cells macnaa white blood cells kaasoo sometimes marka oo dhaawacaas oo soo gaaray oo burst sameyn karo oo qarxi karo oo xididkan uu xiraayo waxa loo yaqaano clot ama xinjir. Haddii xinjirta ay xiranto oo meeshan oo kale kasoo qaato waxay keenaysaa xididkan oo kan wuxuu eekaa left anterior coronary artery in uu dhinto meeshii tishuga oo dhiigaas uu geynayay taasoo keenaysa xanuunka zaa'idka ah oo qofka uu ku dhaco muxuu ahaa acute coronary syndrome. Waxaa arkaysaa qof heart attack uu kusoo booday oo leh waxa ay qabtay xanuun aan weligeyga arkin qofkii labalab uu qabanayo dhidid uu qabanayo oo xanuunkiisa oo uu gudbaayo ilaa muxuu ahaa qoorta gacanta xanuun zaa'id uu qabanayo daadsoo marka waxaa keenaysa dhimasho uu dhimanayo qayb ka mid ah tishuga oo wadnaha. Soo marka xididada coronary arteries-ka waxay kasoo baxaan muxuu ahaa aorta left iyo right. Soo marka kuwa kasoo baxa right-ka waxaa kasoo baxa waxaa loo yaqaano right coronary artery, left-gan waxaa kasoo baxa left coronary artery. Left coronary artery-gaas ayaa wuxuu u kala qaybsamaa laba branch oo aad u waaweyn, midkana loo yaqaano lad macnaa left anterior descending lad ayaa loo yaqaanaa, waana kan badanaa xirma oo myocardial infarction oo dadka ku dhaca keena. Ladkan oo qaybtan hore oo anteriorka ah oo muxuu ahaa oo muruqa oo wadnaha innervationka siiya ama supply geeya ayaa badanaa xirma. Kan kale waxaa waaye circumflex oo gadaal u wareegta oo asagana ku wareejiya dhiig. Soo marka mid walba oo weyn waxaa kasoo baxa kuwa kale oo yaryar sida kan oo circumflex oo kale waxaa kasoo baxa mid loo yaqaana left marginal artery. Sidoo kale ladka ama left anterior descending asana waxaa kasoo baxa branchial kale oo arkayna diagonal branch muxuu ahaa right coronary artery asana si lamid ah waxaa kasoo baxa xidida kale oo isa sii qaybinaya sida kan oo right marginal artery iyo wixii lamid ah. Soo marka haddaan sii fiirino kan oo muxuu ahaa meeshan waxaa waaye adoo gadaal ka fiirinaya oo kale wadnaha gadaal haddaad kasoo fiirisid kan waxaa waaye wuxuu kasoo baxay left coronary artery mid hore uu sii aaday kan gadaaluu soo aaday wuxuu soo marayaa meeshan wuxuu dhiibayaa mid kale oo marginal artery posterior aan dhehe macnaa posterior interventricular artery ayaa loo yaqaanaa oo groove ka dhex maro. Sawir haddana imaan doona ayaan si kaliil u arki doonaa, kan waa iska diagram oo wax si fiican laga arkaynin. Si lamid ah muxuu ahaa xididada oo dhiigga kasoo qaada ayagana waxay soo raacaan groovyaalkan oo wadnaha uu leeyahay oo loo yaqaano sulcus. Hasana sawir noo imaan doona ayaan ku arki doonaa si clearly ah, ayagana marka waa isku dardarsamayaan ayagoo akhiiran noqonaya wax loo yaqaano coronary sinus oo ah veinka ugu weyn wadnaha oo qaybta oo wadnaha oo posterior macnaa gadaal ka xigo wuxuu maraa coronary sulcus. Groovekan oo macnaa coronary sulcus loo yaqaano oo kala qeybiya ventricle-ki iyo atria ayuu dhex maraa, kaasoo akhiiran ku darsama right ventricle meeshan oo vena cava uu ugu darsamo agtiisa. Inferior vena cava iyo asaga meel isku dhow ay ugu darsamaan si macnaha oo right ventricle-ku uu aado oo lungs-ka loogu diro. Soo marka waxaan soo sheegnay ayaan hadda meeshan si oo dhaqsaa ku dulmaraynaa waa laba artery left iyo right oo kasoo baxa aorta, waxay isku dul wareejiyaan
وطنها او دن ايغو دولمار كروناري سالكس انترفنتريكولر جروف معنا ماشي او ديبريشن او قدال او وطنها هور ايو ايو قدال الا ايبكس اي تغان وحاكا لو جيرو وحلو يقان left dominant اي right dominant دادك او الدنيا دا جوغا دادك قار محو اها حددك او left ايانه right atrium كا اما sinus node ka حديد كسية sometimes نحوك صبحا دنك او left coronary artery sometimes نحوك صبحا right coronary artery معنا variation واي سيد بن آدم كا هدي ابرن يسيد محو اها anatomy وحا اركيسا ان او variation بدن اوجر معنا هدي textbook آخر نيسيد وحا املي نيسا مرك لغو تلما ما يو ديق سيد او ياه ودنا سيد او ياه حديد كميش او مرو لكن وامد كميد اه او كلي يدد كبين آدم كا لا وقف بين آدم اسكو ميد مجرتو حديد داد كو قار انا بذح اي مران كو قار ميدك اي مران ان كستو سيد جنرال معنا 80% ام 70% او ميل لو اركو لكن variation بدن ايا جيرو او داد اي كل دوين سوها املينين ان هدي لغو لغو محو اها right معنا right atrium اما sinus node كا وحا سي right coronary artery was the dominant لكن دات قار او حاجرو left dominant إيه. لكن majority دات قار و right dominant كاسو لغا وضو in sinus node كا او كو يالا right atrium كا او سيو محو اها right coronary artery so مركا سلو كالكاريك فين سيهات انسو شيغ اني وحي كوكول من coronary sinus او اها حديد كي وينا او هادو حي كورا ايدين سو شيغ اي right coronary artery وحو كسو بحا right coronary aortic sinus اساقو سي مارا coronary sulcus كدب قدال ايو تغا الا مش diaphragmatic surface كو ودنها ايو تغا branchial بدن ايو سيا sinoatrial node كا وحا سي right coronary artery وانا كان dominant كا او دادك بدنا ايليهين دادك قار او حاجيرو او left dominant كا لكن سيدا هاديك اه right dominant ايا بدن دادك او بدنا هدي discussion لغو سمايو لغو اركا وحوك لو سودي يوا right marginal branch اي posterior interventricular branch هدا اركي دوانو وحركي دي بسارنو ايمان دوانو وحوك لو سيا محنا ديك right atrium right ventricle sinoatrial node AV node معنا atrioventricular node معنا septum كا او محو اها او دحايا ventricle كا ايو لبدا ventricle ايو ventricle septum كا كان وحاو انتر اتريال معنا سبتم كا او دحايا لبدا اتريا كان وحاو واي سبتم كا او دحايا لبدا ventricle الى one third او كلا ايو سيا ايو قيب كميت اه left ventricle left coronary artery اتن وحو كسو بحا left aortic sinus وحو مرا pulmonary artery اي left aortic دحديسة كدي بحو تغا coronary sulcus اساقو اسكسي كالقيبية interventricular اي circumflex interventricular كو حواكي هاد او left ascending او ايدين شيغ اي او بدنا حرما circumflex كو حواكي قدال اذا اي مركلات كام left and anterior descending وحو اذا الى apex كا اساقو لحمرة ماشي جروف كي او هاد اني شيء جاي مركل هاد دو اركد دونا سوير انه ايمان دونا سيركم فلكس اسان قذال ايو اذا اسقو دايفرام كسيه left marginal artery ايو ديوا الا لكن جروف كم تجو محو اها left coronary artery وحو ان supply جيا معنا دي جيا left artery left ventricle اي septum ولا وضع او interventricular لحيه مركا variation بدن ايا جرا سي هاد كور وحير كورا ايدين شيغي او دادك قار او right dominant اي يهين دادك قار او left dominant اي يهين سو مركا سان اركينا كان وحاوا right coronary artery كان وحاوا left coronary artery كان وحاوا circumflex كان وحاوا lad left ascending left anterior descending معنا كان بدن حرما واي كان سو مركا وحا اركيسا كان انو كسو بحايا left sinus كان انو كسو بحايا right sinus سلمت اه ماشي راح اركي انا اصلا اصور كلا او ريفلكشن كلا لو سميه رايت كرونري ارتري سينو اتش ال نوت مركو حا اركينا رايت كرونري ارتري انو ديو حد وحا ايدين شيغاي ددك بدن كود اني يهن رايت دومينانت كاس وحا لغا ودا سينو اتش ال نوت او كو يالا رايت اتريوم كا وحا سي ام سبلاي جي سمد هتي معنا او رايت دومينانت قف او يهاي او ماجورتي ددك اه right coronary artery لك تدك قار او حاج جيرو سايدو اتريال نوت كا او ديغ سبلاي سيو left coronary artery سو مرك variation واي او قفنا انو كان كا امادة قفنا كان كا امادة سو مرك وا محو اها هل نوع مجر معنا تانا اوغاني سوحيت هاي هل نوع انو سنجرين او دادك اي كالدوين يهين لا وقف اسكو ميت اها مجرتو ميد ميل ايو كسو بحا كان وا ايورتا كان وا superior vena cava كان وا pulmonary trunk هذا سي سعنو
كان waxa waaye waxa idin sheegay in right coronary artery markuu soo baxo branchial badan uu dhiibo oo magaca ay leeyihiin waa right marginal branch si la mid ah meeshan waxa waaye muxuu ahaa right coronary artery waa markii gadaal u soo wareegto posterior interventricular branch soo saarkiis marka groove-kan ayuu soo raacaa saarkiisid groove-kan gadaal oo wadnaha waaye meeshan intana waxa waaye coronary sinus oo aan arkayno veniska badan oo kusoo darsamaya oo meeshan ka imaanaya veniska badanaa waxaa arkaysaa in uu madow u yahay artery veins waxaa lagu kala fahmayaa macnaha veinska xogaa wax oo dark oo kale waaye oo islamarkii aad arki kartid soo waxa dhan vein waaye kuwan ayaa artery ah marka right coronary artery oo posterior macnaha oo interventricular branch interventricular waxaa laga wadaa groove-kan depressionka oo labada ventricle udhexeeya ayuu dhexmaraa si la mid ah marka kan waxa waaye muxuu ahaa left coronary artery kan waxa waaye lad ama left anterior descending kan badanaa xirma oo anterior ama qaybta hore ee wadnaha oo supply geeya kan waxa waaye circumflex branch oo waxyar kore aan soo fiirinay excuse me kan waxa waaye marka haddii oo gadaal aad ka fiirisid muxuu ahaa left coronary artery kan circumflex branch kan oo hor aadaayo iyo left marginal artery oo uu kasoo baxay circumflex branch soo marka waana soo aragnay veniskii hadda oo ayagana meesha ay drainage ku sameynayeen oo ah coronary sinus ay isku imaadaan soo marka waxaa loo yaqaanaa marka venisyaalkaas oo wadnaha kasoo qaada dhiigga middle small posterior and the great cardiac vein kulligoodna waxay ku darsamaan coronary sinus oo dhexyaala coronary sulcus taasoo akhiiran ku dhex darsama right atrium waxay ka yimaadaan apexka anterior sulcus ayagoo marka isku dardarsama alakhiirana right atrium ku darsama iyo si lamid ah middlekan wuxuu ku imaadaa qaybta gadaal macnaha apexka hore wadnaha hoos ayuu kasoo maraa asagoo soo mara posterior interventricular asagoo ku darsama coronary sinus soo marka waa kan waa idin sheegayay gadaal ayuu kasoo baxaa kan waxaa waaye coronary sinus oo ku darsamaaya muxuu ahaa isheeg right atrium great cardiac vein oo hore ka imaanaya macnaa qaybta anteriorka ah kan waxa waaye posterior vein iyo si lamid ah macnaha wax oo ma ahan oo difficult ah haddii stop aad dhahdid oo kulli oo timekaaga oo aad ku fiirin kartid muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid xididada veniska oo wadnaha ka imaado kulligood waxay ku darsamaan coronary sinuskan asagana wuxuu drainage akhiiran ku sameynayaa right atrium muhiimadda ugu weyn ayaa taasa inaad fahamtid waana kan taayada hore idin soo sheegay oo muxuu ahaa great cardiac vein oo ku darsamaya coronary sulcus great cardiac veinka intuu hadda soo maraayaa haddii aan soo raaxno macnaha oo wadnahii aan sii wareejino inta ayuu imaanaa asagoo ku darsamaaya marka muxuu ahaa right atrium oo inta ah kuwan dhanna waxa waaye marka branchyaasha oo muxuu ahaa veinska oo wadnaha ka yimid coronary sinus ayay ku darsamaan coronary sinuskan wuxuu drainage ku sameeyaa right atrium